Guddiga Dhaqaalaha iyo Ganacsiga ee Golaha Wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la qaatay maanta mas'uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Soomaaliland oo u horkacay Wasiirka Wasaaraddaasi Dr. Sacad Cali Shire. Markii kulankaasi soo afmeermayna, waxa warfidiyeenka la hadlay Wasiirka Wasaaraddaasi Dr. Sacad Cali Shire oo ka warbixiyay waxyaabihii ay kulankaasi kaga wada hadleen. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin, Wassalaatu Wassalaamu Calaa Rasuulillaah. Saaka waxaanu la kulannay guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka. Kulankaas wuxuu qayb ka yahay amba ka ahaa geedi socodka diyaarinta miisaaniyadda 2023-ka. Nidaamka maamul wanaagga maaliyadda ayaa wuxuuna farayaa inaanu xog la qaybsanno baarlamaanka xilligan oo kale, aanu kaga hadlayno xaaladda dhaqaale, halkay marayso iyo xaggay u socoto iyo saameynta miisaaniyadda ku yeelan karo. Waxaa kulan aad u wanaagsan buu ahaa, si fiican oo noogu qabsoomay. Alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaba arrinka qufulkii handaraafka adi si khaldan baa loo tarjumay. Annagu wasaarad ahaan waxaanu maamulaa miisaaniyad. Miisaaniyadda shilin kasta ku jira wuu suntan yahay. Meel uu ka yimaada, meel uu gala, kama wicin karaa anugu, kamana hayn karo. محمد عبد القليل حفيز كورقبت كابل شو هرجيسة كفرحي إيه الكاجا أصحابت هذا يقرب ضعضة ولا سودك أبك الذهب شيل سيأتي فضول العجو قدرته مرك أدل سودك تو أبليكيشن كذهب شيل أدل عك الدرايسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكل سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إي أدل عقد ريسو آن وحقد مد أهلقا قادم دهب شيل هاو الفوضي دي هاجة مالية ديد هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان